waxaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka saaka si rasmi ah looga fadhiistay imtixaanaadka dugsiyada fasalada sideedaad ee hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Degmada gar adag ee gobolka Sanaaga waxay ka mid ahay goobaha looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga. Mas-uuliyiinta maamulka degmada gar adag iyo ka wasaaradda waxbarashada ayaa si wada jir u daahfuray imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe iyo sare. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay brofesarada sare ee imtixaanaadka shiday, waxaana ardayda uga tusaalayeen muhiimadda uu leeyahay imtixaanaadku. Sidoo kale waxaa hadalka sii kala dambeeyey mas-uuliyiinta ka wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare, iyo maamulka degmada gar adag oo dhammaantoodba si wada jir ugu duceeyey in alle ku guuleeyo imtixaanaadkan ardayda. Inaan halkan ardaydii aan ka qaadayna form four-ka ee degmada gar adag, inaan saaka halkan iswada hor joogno, taasaa i farxada. waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaad lixdii subaxnimoba usoo diyaar galowdeen, aad diyaar ugu soo noqoteen iyadoon qofna inaga dhinnayn. sidaasaan waxaan rajaynayaa inay si fiican oo guulo imtixaankuna inaogu dhammaado aad noqotaanna weliba kuwa ugu sarreeya gobolka iyo dalkaba haddii ilaahayna. dhammaantii khayr baan idiin rajaynayaa insha allah bismillaahi kariim. maanta oo ay tahay bishu 11 maalin sabtiya maanta waxaa dalka jamhuuriyadda Soomaaliland looga fadhiisanayaa dhammaanteed imtixaanka shahaadiga ahaa ee labada fasal foofoorka iyo eerka. sidaa la socotaan, imtixaanku kulli marka la yahay imtixaan argagax iyo buu iska leeyay iyo baqdin dheeraad buu iska leeyay. baqdintu marka hore waa la wada baqaa, laakiin marka kalaaska la fadhiistay waraaqaha laysu dhiibo ardayna baqdintu way ka baaqdaa, ardayna waa kusii badataa, waxaa noqotaa kuwa baqdintu ay ka baaqo. marka hore wada baqaysaan waa khasab, ila waxaan waynu soo wada marnay, laakiin waxaa noqotaan baqdintu yaanay idinku degin. hadday idinku degto oo ay kugu sii siyaado fahmiba maysid waxay meesha ku yaal, fahmi maysid. marka waxaan hadalkana badin maayo, waxaan idku buurinaya, idku baraarujinaya. marka hore arday waliba niyadda waxaad gelisaa, bal in waxaan laguu keenay aada akhrido si degan adoo degan, dabeenda aad ka jawaabto waxaad garanayso. waxaan imtixaanka la yahday lagu weydiinayaana waxaanu kale laga keenay maahae wixii aad baratay wax ka mid a baa wax lagaa weydiinaya, bal sidaad u weeraysay inaad ahayd nin weeye, qof weyleeyey, arday weyleeyey, iyo inaad ahayd arday ku jeeday facebook iyo arrimo kale, waxaa kala cadaanaysaa warqadda marka laguu dhiibo. waxay lahayd mahadiya in imtixaanka shahaadiga saaka inoo furmayo oo sabti ah oo sinabagriya noogu furmayo dhammaan degmada gar adag iyo dalka oo dhan, gaar ahaan degmada gar adag. ardayda waxaan u rajaynayaa inaad dadaashaan wixii laydin soo baran maskaxda ka tuushisan, sidaa gudoomiye cabdimire sheegay, aydan wax kale ku warwareegin. waxaa laydin sheegay ardayga wixii soo bartay, weliba gudoomiyaha imtixaanaadku waa ka yidhi waa 180 wixii hadar lasoo maray baa laga dhigay form 4-kii. idinkoo taa maanka ku haya inaad si deganaansha oo xishood leh akhlaaq leh aa u gashaan, waxay noo rajaynayaa insha allahu inaynu sanadka dee gobolka uma jeednay, waxaan qaranka la tartamaynaa aa guul weyn soo hoon doontaan. ugu horeyn waan halkan aada iyo aad uga salaamayaa ardayda dugsiga sare ee gar adag form 4. waa halkan diyaar ugu ah imtixaankii maanta inay ku gasho taariikhda oo ah 11-kii bishii lixaad 2022-ka. marlabaadka waxaan uga mahadcelinaynaa howladeennada xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda ciidanka booliiska oo iyaguna halkan diyaar ku ah, mudane gudoomiye, waa si aad la socotay ba waxa weeyaan ardaydii form 4-ka ee gar adag oo 340 arday weeye, way caafimaad qabaan dhammaantood, wayna u diyaar yihiin inay galaan imtixaanka form 4-ka shahaadiga. galaasyada tuulooyinka Gowsaweyne, Tuurarka, Gar adag, Balanbaal, Fareguul iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Gar adag,
waxaa kaloo diyaar ah macallimiinta sida imtixaanaadka superfesaradii iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadag. Waxaanu aad iyo aad ardayda ugu rajaynaynaa in ay hadaba si degan imtixaanka u galaan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.